waa degmada koonfurta ugu xigta Puntland. Tawfiiq 160 kilomitir ayay koonfur bari uga beegan tahay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug marka jihada tooska ah laga hadlayo, laakiin jidka gawaarida adeegsato waa 220 kilomitir. Meelaha qaar waa bacaad baabuurta ku dhiga. Dhulkan badankiina waxaa laga wataa gawaarida ridootada leh ee bacaadka ka bixi og. Dhismaha magaaladu waxa uu siyaaday 15 sano ee ugu dambeeyey. Puntland ayaa Abriil 2013 xilligii xukuumadda Cabdiraxmaan Farole degmo u dallacsiisay Tawfiiq. Waa magaalo miyi ka warqab ah oo dadka degan waa xoolo dhaqato intooda badan. Daafaha waxaa ka xiga dooxooyin dundumadu ay ku badan tahay oo xoolo daaqeena. Baraaguhu Tawfiiq iyo tuulooyinka hoos yimaada waa ay ku badan yihiin. Dhismahani waa xarunta caafimaad ee degmada Tawfiiq. Dhowaan ayaa habkan loo dhisay, laakiin bilowgii iskutashi ayaa dadku 200 ku hirgeliyeen. Adeegyada caafimaadka ee goobtan ay bixiso waxaa ka faa'iideysta sida naloo sheegay Tawfiiq iyo tuulooyinka hoos yimaada. Fiadeida kutan sholeina o
weeyay kuwaran duhuriyo habeen yadeedan ku daasho leenaad oo daweeyay ku aran duhuriyo habeen dulka doglaa dunyadi dhashiyo dooxadi oo xirin aan tadaabsana halka geesiyadu ay degan baan ku geyn degmadii توفيق كالكودة دشي